مسؤولين كترسن دولة فدرالكا سوماليا ياسياسين ايه امان تقاري مغالد الله سعانو دي حرون تقوبل كسول هل كاس او جيد كودو ها او كورغاليدا لباتوين كي كده شايد دقال لدي كدعي مغالد اسيو اي سوغوهري مادين بلشادة اسسي ايه عيدة مدى سومالي لان غرون كديارة دها اي مغالد الله سعانو دا ايه وحاكوسو دوي ايه مسؤولين كترسن مامول كا اسسي خاتمو وحانا اي شايدين اي فرحادو تهي ما شاها مسؤولين تن كي مد مقالة مقدشو وحان ودكسو دوين إلا عاصمات دي مامو كيسسي خاتمو وحا شرف وين نوعا إنا عن كسو دوينو أي ربوت كمقالة الله سعانوت حارون تقوبل كسول عاصمات دي إسسي خاتمو وفد بلارن أو كسو كعي عاصمات دو ودن مقدشو qaar kamid ah siyaasiyiintii iyo masuuliyiintii ka tirsanaa dawladda federaalka ee gaaray magaalada Las Anod ayaa dhankooda sheegay in ujeedkoodu uu salka ku hayo u kordhinta xaaladda baahiyo iyo dhibaatooyinka ka dhashay dagaaladii ka dhacay magaalada Las Anod dhamaan halkan maanta aan ku wada socono xildhibaanadii madaxa dhamaxayay iyo senatoradii dawladda federaalka ahayd oo SEC khaatumo oo ka jawaabaysa kana tarjumaysa midnimada ummada Soomaaliyeed aniga khaasatan kaso jeeda gobolka awdal oo USB na ah isku ma arkayay inaan maanta marti meesha ku ahay waxaan imiday waa dhulkaygii waana dadkaygi waxaan u imiday ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah inta dhimanay ilaahay uu dhameystiro ilaahayna waxaan ka rajaynayaa ummada Soomaaliyeed ilaahay muwaafaq inuu siiyo cudurkayna haleelay ee qabaailka iyo waxaan u dhinay ilaahay subxanahu wa ta'ala inaga dul qaado waxaan raa marka hore inaan u mahadceliyo maamulka reer Khartoum sidii noo soo dhaweeyeen runta dad badan ay isweydiin doona xamse maxaa meesha geeyay maad awu yaa shee ego reen oo meeshan yimid awu yaa allah raxmada abdurrahim moomin oo gabar reer qaatumo ka guursaday meeshan laakiin safarka maanta uu ka duuban yahay safarka awu yaa shee meen samanta waxa uu niman safarkan waxa la solidarity to the people of qaatumo wa maxali raada taageerida midnimada reer qaatumo waxaan baliyeena insha Allah waxaan ilaahay ugu bariyaa reer qaatumo nabad hadii la helo ayaa la helaa horumar guuleysa reer qaatumo afka maymayga siin salaame anoo koofur galbeed wakiilka ayo marka aadan ugu faraxsanahay inaan maaragtay maanta aan kamid noqdo waftigan halka yimid runtii ujeedada iyada waxay tahay inaan maaragtay magaalada aan aragno dadkii aan booqano aan indhayndayno aad baad u mahadsantihiin madaxdii lagu soo dhaweeyay shacabiga maysiin lay guul guulasiin kirasiin rajayee wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi danayaal soo dhawaada Las Anod ku soo dhawaada waa dalkiinni waa dadkiinni aad jeclaydeen waxaan aad iyo aad ilaahay ugu mahadnaqaynaa Las Anod oo nabada Soolo nabada Isyo nabada oo shacabka Soomaaliyeed madaxa Soomaaliyeed ay dhex taagan tahay maanta aad iyo aad baad ma soo dhawaadaan halina ka ahaada waa iswareysan doonaa waxaan idinku hambalyeynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa waa ay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkii Las Anod 30 kilomitir baynoo jirtaa hadda markaad xoogaa taraag dheer baynu geli doonaa xaggan isku wareysanaynaa aad iyo aad baad mahadsantihiin Cabdiqani Boos SBC ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin download iyo upload aan xal lahayn daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada haddaba macmiil soo gasho Fibre Optic Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeena uguna qiimaha jaban galinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba internetka Somtel adeegsadaaba ammaan Somtel adeega casriga ah suuqgeyn maxaa ka taqaanaa suuqgeyn adeega suuqgeyn ka iibso wax kasta oo aad rabto ku iibi badeecadaada ka adeego adeega suuqgeyn waa suuq furan waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goolis App haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goolis App
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121